aynu ku sii soconnay qaybtanna waxaan ku eegaynaa mar haddaynu soo qaadanay neuromus projection halka isaga yimaadaan neuronski iyo muruqi meesha isaga imanayiin bal marka waxaan daba gelaynaa aqoonsan noqon doonaa lafteeda halka ay halkani tahay muruqa laftiisa wahalkii maalka yara sokaa soo meel kale safar beed buun gelinaa halka ay tahay iyo sida uu muruqu u shaqeeyo ee marka gelina marka sida muruqu u samaysan yahay waxyaabaha ku samaysan yahay iyo sida uu sameeyo maaragtay contractionkaba ayaynu marka hadda gelina. Marka aynu ku bilowna muruqa laftiisu marka waxaa warta ka bilowmaya halkani marka muruq aynaan ku sabrina marka sida hadda nidaahno marka halkan waxa ay noqonaysaa qaybtan tendonki bay noqonaysaa marka aanu halkan tan waa tendonki waxa weeyaan arjowdii halkaadan kasoo bilowna waa arjowdii uu muruqu haystay yaan arjow haystay heeda uu muruqu haystay lafta ku sidhays wey kana waa uu muruqa laftiisa marka hadda isan nahno kale waa muruqa muruqi weeyaan muruqa gudihiisa waxa ku jira halkaan ku asawirayo waxaa la dhahdaa vesicles intaynaan horta vesicles u gelin halkan idiin sheega waxaa la dhaho tan aan markaa isticmaalo marka kani waxa weeyaan intan haddaynu saarano waa muruqa laftiisa oo ah maxay skeletal muscle cube intaas the heart ku daboolan qayb waxaa la yidhaahdaa halkan aynu ku soo wareejiyay qaybtan ku daboolan waxaa la yidhaahdaa ama xuufa ku daboolan aan idhaahdo epi myosimbale la marka waa xuubkan ku daboolan waa qaybtan horeynta ku daboolan marka muruqu dhan yahay wey qaybtan ku daboolan baa la epi moysiyam taas waa taas haddaba aynu marka muruq kasta waxa uu ka kooban yahay marka muruqu san dhan yahay waxa uu ka kooban yahay maxay waxa la yidhaahdo vesicles marka aleena qaybtan waxaa la yidhaahdaa waa ku kooban yahay maxay vesicles wey marka haddaynu hal fasal qaadano marka muddan inoo soo qabo
marka hadda loo soo qabato isagu waxa uu sii koobay hanta fisikal oo sasaran tan wax koobay shay waxa ku daboolan xaal ay qadaa qaybta ku daboolan alfa fisikal qaybta ku daboolan waxa la yiraahdaa xuubka ka sarreeya waayo kuwan waa iyagu si masiix kala ilaaliyo iyagu ma fiinaanay isku sii milmi ay noqonaysa marka aanay isqabsanin marka uu mid innervation ku yimaado in gaajisa mid kastaaba waxa taa gaar koodi qaar contraction ku sameeya marka iyadana waxa la yiraahdaa maxay very miles origin arkayo waxaan qoriyo waa very miles ayaa qaybtan ku sii dahaana waxaa iyagaa ku sii jira hadaba fisikalka halka fisikalka maxaa kusii guda jira aynooga soo dhex saar sagan marka waxaa ku guda jira waxa weeyaan maxay oo muscle fibers baa ku guda jira connectis fisika halka fisika marka isagaa mid noogu soo saarno marka markay san yihiin waxaan ina tusayaa marka waxa weeyaan inay meesha ku jiraan haddii saanaisuusoo waa maxay waxa weeyaan waa muscle fibers weeye muscle fibers ku yimid marka halka aanu tarana amro mar hadduu yahay asan ka dhigno markaas halkana maxaa la qaybtan hal sii daboolaysa in xuubyada waxaa la yidhaahdaa halka fiber ama sii daboolaysa halkaan ku qoran marka halkan aan fiberad ogdayna hal fiber aan kasoo qaadana marka midkaas haddaan la baxno mid balaasi baxnay marka imika halleyn fiber ama miq miy noqonaya miq murugeed marka waxa weeyaan fiberka lagu sheegay waxa markaa hilibka cuntamaad waxyaalaha inkaankaa galgala waa ka weeyaan fiberku marka aynu san idhaahno isagana waxa kusii dhex jira
marka waa hal fiber baan ku qaadanay marka kaaba fiber wey oo mid kaliya weeyaan mid kan kaliya waxa daboolan xaalada xaalada xoog bay isagana daboolaya xubka halka fiber daboola waxa la yidhaahdaa endo endomyosin marka kan wuxuu ahaa ebi myosin peri myosin laakiin halka halka mika muxuu ahaa ebahaka halka fiber ee muuqa noocaasa dabuuriga la yidhahdo maxay endo myosin xub la yidhahdo ka sarreeya oo isagoo marka ka ilaalinaya kuwa kale marka halkaas waa halkaas oo waxay oran karnaa marka endomysin ilaa waa halkan ilaa kan soconaysa marka haddii muruq kalaa inaan ka sii saar maxaydayn qayb kale oo sii daboolaysa haddii sheekma saare kanwasan la leenahay kan hadduu kaa yahay waxa kan hadaba jira qayb kalaba sii jirta haddii imka kaa kor laga qaado oo laga fiiqo noocaan la yidhaahdo endomysiumka waxa kasii hooseeya waxa iya waa halkii aynu soo marnay oo maxaa la dhahdaa sarcolemma halkan waxaa marka oo haddii halkaas aynu san dhahno xuubka halkan oo kale ku jira haddii kan kor looga faydo waxaa la odhanayaa maxay sarcolemma markaa sarcolemmuhu waa kii aynu soo sawirnay markii aynu ka sheekeynaynay nerveska aynu halkan soo sawiraynay kii halkan mareeyey ayaa la yidhaahdaa oo markaa haddii synaptic ahaan lagu magacaabayn waa pre synaptic waa laakiin post synaptic laakiin markuu muruqa halkan marayso magaciisu waa maxay sarcolemmuhu marka waa halka uu kaas qabsanayo aynu dhahno markaa waa meesha uu qabsado neuronka ama dhambaalkii wayarkii neuroneed ama fariinta siday ee carinayay ee depolarizationka sameynaya soo marnay waa meesha qabsanaya halka aan kasii socono weli ma joogno meesha sheegtayn sida uu muruqa u sameeyo contraction ama halka qaybtaas weli ma marayno weli waa sii socona safar baa ku jirna muruqa dhexdiisa safar salaama weeye markaa waxaaynu leenahay haddaba maxaa uu kasii sameysay halka fiber uu kasii sameysay hadda waa isagana noo sii sawir marka isagana sawiro haddii aynu wuxuu ka samaysan yahay halka fiber wax la yidhaahdo saadinkan soo qaadano wax la yidhaahdo buu ka samaysan yahay sultaan marka midabka noo bedelo maxaa la yidhahda markaa myo fibrils baa la yidhahda marka myo fibril waxa la yidhahdo halka muuqasay marka mid maaha iyadan waa malaayiin kale oo halkii murkusii kuda jirta weya qaar kale oo fara badan myo fibril fara badan
أي اسمه كذي سميسي ما كان حلينا وحلا لا تنا حسنا مصنع ما كان مرة غادو صنع حتى نروح ويان إذا ما في برا ما كان سكسا جالس وفي هاي هدوبن إذا شيء دونا ما كان إذا حنا ورانا محلا لا مايو إبريل مايو فبريل أيها الأخوة ما كان هلك مايو فبريل إذا ما كان مرة دي غير مرة هاي إذا أنا أنت ما كان عصينه أقال له كتير يوضا ما حكيت اسمه يسلم رجيل أقول له لا سعطى من فليا سعطى كيف كتير مروق رئيسة يضنا وحا اي كثم اي سنتهي مركا هل كان اي كثم صارنا مركا سويا سيدا هدين وصو صارنا وحا اي نغوان اي سا اني نبدا ستو صو صور مركا اي ما لكن كبير دين انتن مرداك امر يسو سيدا صندي هذا هو كما أنا وانسى marka saaso kale iyo qoray in aan arkay sanu filaya marka waxa la yiraahdaa qayb tan aan asan ka dhigay iyada maayo simba la yiraahdaa waxa ay ka kooban tahay waxa ku dhex ka soo geyn man idii sheegaya marka hadii qayb tan soo qaadano hala sa kamer ba la yiraahdaa tan aan duuna marka la soo sharaxo sa kamer wey marka tan waa halkii sanu kamer ban ka soo dhex saarnaa marka waxa ay ka soo kamer fara badan bay ka qaban tahay marka qayb tan bluga aynu madu marka kuma shaqada qaybta labada qaybood ee maragtay labadu bay bulugayeen waxa ay iska soo horjeeda saas ka soo waxa la oranayaa actin wa actin qaybtan cas taas maragtay leh taal maxay weey walaa ugu muhiimsan ee ka kooban tahay marka qaybta ka weeyo mayo sin ayaa labada suwi marka waxa iswiilaaranaya actinta iyo myosinta ayaa saa iswiilaaran doona taas oo kale subaxa garateen ma sidoo kale halkan aynu maratay halkan aynu ku sawirno marka ay kan waxaa ku daboolan naftiisa halka myofibril waxaa ku daboolan waxa la yiraahdo sarcoplasmic reticulum aya ku daboola waxa sidoo kale uu sheegayna shaqadiisa waxay tahay wa calcium ta ayuu kaydiya ku kaysan tahay calcium marka waxa uu baahan yahay inuu
contraction iyo customer baa maro marka halka aan soo wadnay aan ku soo sheekeynay sida muruq xeeday dhanba loo diro waxa u socoto ayaa ah halkan in ay maartay kaashin halka laga soo dayay madama liberalization dacay ka bacdi kaashin kala soo diinaya ka bacdi contraction ka soo sameeyay marka hadda tan waxa saaka soo kala xaku yaa marka qatan gudeeyay ku jira sidoo kale san ilaahayna way ta kondeega ay ku jirto oo qaybti maartay kulli energy-ga oo yana energy-ga tibiyo marka loo baahmo marka marka kaas waxa weey waa murqo maxaad ka qosowdaan ilaaha ka dambay marka tan aan idiisa gatay raan ka dhiga kan dhigidaan ka dambay dhahay doona ay u tahay hal ilaaha tay tim bara tay tim marka ayadan waxay qabanayso waata wasbi spring oo kale ay isugu soo arureysa iyadoo la ka caawinaysa inay arurto ay si maata labadaan ka labada aktiinba sumay labada aktiin kuna kariyado marna ma mayo si isbedelimiso halkan aan marka ku sawiray marka iyaga oo weyn iyo qayb halka loo kala qaybiyo qaybtan hal waxaan soo qaadanaynaa sarkomer marka mayo fibrishu waxyaabaha ay ka kooban tahay waa in idinka waxyaabaha intan waxaa la isku oranayaa maxay dhammaantood baada saatraba intan waxaa la isku idhaahdaa sarkomer marka sarkomer wey marka hal sarkomer baan soo qaadan marka waynu eegno ama adigan labay ka dhigina marka suu dhacayo contraction-ka ama ururka muruq halkaasa maamusho mugta ayay marka baratahan halkan qaybahan kale sarkomerka horta idi baraya marka marka hore aan baran marka sarkomerka barano qaybta dambe ka sii gelinaa waxyaabaha sarkomerka naftiisa ka dhex socda in sii gelina weli faana waliba ay faari kama qodna marka aynu hadda sawirno marka sawir ma marka sawir halkan sasa faan warta kukala kama kano sawir sarka merka le qasad oo fudud waxaan sawiray haweeyadku arkay haweeyad in aragtaan maaragtay soo fudud loo sawir kara lifteed marka kan waxaa yaaba zed ban baa leedahay marka dabaan qori doonaa aynu horta sii wadno halkan hadhuwan baan tumaad warma marka sidaa markay tahay sarki waawne marka taas waa taas ay dadu aanu sawirno myasthenia iyo actinia marka aanu midka ka sawirno saaka ku sawirno actinia marka aan ka dhigno ay hadal hal u leeyahay blue ay ka dhigna midka blue ay ka dhigna sidoo kale sidii marka hore aan nidhi markaa saasoo kale ay noqonaysaa kan waa sida grant oo kale u yahay saasoo kale laano waxaan la idhaahdo taitinto marka waxay haysataa qayb
tan iyadu ka dhumi weyn qaybaha kale saan sawirno oo ah tuma weyi waa maayasinti maayasin aye marka halkan من قيادة أو من نيلة وأنت لو أنت كرك على حوية نفسي ومموية أكتين من ما زوجنا ما هو أكتين أكتين تينوسي دمستر لك هو هذا سبيس بايمان أيه ولا لا إيش سون بعمر الأرض halka sarkomer waa kaas sarkomerka lagu sheegiye halkaa marka ay marayso tani iyadu sano kali uma maaha markaa dusheeda haddaynu sawirno maxaa ku sawira wax ay leedahay firkinyo mark sidana geeseeleed marka ayaa ku soo jiido kaadho badi sheega waxay tarayaan qaybta dambe ku qaada dhigi doona hadda waa tanan sii baranayna sidaawi tan iyada maxay heedeeyeen ilaahdo actintuna arday tan kan sawirnay maya sinti baad waa actintuna iyada maxay leedahay mid waxay leedahay meel madaxani qabsan madaxeeda burburana maartay leedahay maya sinti ay leedahay saas u soo saartay hayda waxay loogu talagalay ninka ilaahay weyn sheegi doona laadasa iyada qabsanaya marka hore do kontraksha ku dhacay oo meesha ay tan soo qabsanayso tan baa qabanaysa soo jeedisa mugdi
ayba taas oo kale waxa la dhigay marka u diyaarsan in la soo qabto marka hadda halkan ma aragtay isku ma dhigsana halka ku khaldamina marka waa hadda soo kumba meesha soo yaraaday isku ma dhigsana marka ay contract ku dhacayo ama sliding filament theory waxa la raadinayaa marka ka sheekeyn doono qaybta soo socota ayaynu insha Allah ka hadlina marka waa sidaas saasi wada yihiin marka kani waa hal sarcomere weyn si marka aynu sharaxno qayb magacyada mid kale u baahanna marka magacyada oo kale ee jaqaan waayo laba sarcomere inta u dhaxaysaba magac la yiraahdo iyadana marka artee waa hawsha noo si wada weeye marka inay mid kale soo rinayno qolada marka saas oo kale mid kale soo rinayna inta halka ku qoran marka iyadana kana gelisa waxaan qoys actin tii inoo yaayn hore laba actin labada connectors gelada sarka soo galay ciidii marwal pa titin tuma halka dhexe marka sawir iska saar oo sawir مرة بقى كان حيز من صار صار تنو أساس مركا وهاريا أو يدنا تينو يعني هاي هو مرتي كسلو جيني سي الب ما هذي من شيل سيري يعني يدنا وصورنا si ama akila soo aasha ma haday isku soo qabanaysay seen hay tan sheedo ka pandula hay tan qodare noorga kaasi maraysa tii waxa habay fadaalkeedii ay ku soo qabsan jirtay madaxdeedii in dowd dalmo in baaris marka oo sidaas waxaan horay marka tightened
كاسة سبرينكا كو تحسو شيء يستوي قاعد ترى سو دوني قاعد نتري سو بديش مرة ما يصير شيء بديش مركا وينك هل كان طبعا مركا محلوك اللي يقنا قنا مركا أنا كان أمسو على وين تسمكتي سأنا مشي أروح حلوك اللي يقنا كو وحلنا هاي أرتب مركا كوات مركا هاي هضمت وحلنا أنت مركا تيل لا والله اسمعك هل كان طبعا حيس أما لا والله وحلو دام هاي intas wani ka ku shee wa sarcomer era escura aka maya febril ku hay ka koobanta sarcomer is fara badan ka mid kaas aya ma fay ka koobanta hay qaybtan sab kamad inta aan la nafas zedda ku beegana meel kasta ku jirta يلم حارلا تو مغيرن سبان بارا كوا هرمولي سيتالو لورنشي كوا هرمو هداي مولي ما ما كان قايتا قايتا الحين انت ما تاي كوتشيرتو انت بيرنت هاي ما يسين حارلا ما يسين انت اي كو بيرنت هاي يلم حارلا ها سان رانو اي بان ويا حلمدي احيت اي بان واي وي وانت قوم مسبح هنا هذا لو بحي يلا مشى ما مشى ك وين جاء هل كاس انت ودحاي سهدل لبا ما نكتي سداس بقى انت بدون وي صور دروك انت ممكن بقى لبا دن لبا ما يس لبا تايتين نفس سكريم انت بس لبا تايتين كان سبب كده ممكن لكن لا انت لبا ما بس سكريم يعني سبتن marka sababan soo kumaysan yahay koobin ba soo kooban tahay laakiin sidoo kale ka yartay inta marka meel ka soo baxaysa laba in laba tahay tin intaas ay ku jirto iyada waxa la hadal ay ban wala wakas ma haray waxa haray طيب كما يروح يعني عشان بحليد وحمر اللين على رضا ام لاين بار ام لاين بي مكا قاب كي وسمايسنا مرقو يجو وحيا بيو مارتي كشقيسيني وكواس أدي ما رأيي إنه يلو سكر بحدي هاي إلا هك أوطان بيسا قيب تو كده عيو contraction هو هك تسوى تاس مكا واصلة سو شقين يو مرقو لس عقيب تبان بي أنا كده هلا ينو هتبع هك عاوية contraction أما أورك مرقو سماين يو سدي ودار سدي سطار دافان ما رأيي لبعض قيوب kor hadaytana soo yaraato mar walba qaybto leh ama martay etson marka urkaayo maxaa waxaaka maxaa ka caawinaya qaybtaas waa greena qaybto dambe la soo sidoo kale la wadaag qaniinada iyo ardayda caafimaadka barta ee Soomaalida madaman afkiin hooyo ku sharaxayo aad ugu baahayn marka aad la sii wadaagi idinka Ilaahay waana ma santay والسلام عليكم.